iibi mayno deegaanka iyaga iyo dalka iyagana naloogu talin maayo khasabna naloogu talin maayo بسم الله وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على من لا نبي بعد وصلوات الله وسلامه عليه اما بعد ورصحافدت كان وحنو سينينا هيدها نروغيادا لوكال كاه سوماليا كشاقية او صوب بوغضي مقالة الله سعانوت سي اوغادان dhibaatada magaalada ka jirta waxaan filayaa magaalada waa soo dhaxmarteen burburka gaaray waad aragteen dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen magaaladan in ku dhow 500 oo kun oo qof baa ku nooleyd maantana 50 kun oo qof gudaheeda kuma ay sugna waxa qaxiyay daadad iyo duufaano iyo dhulgariir iyo dhibaato kale oo ka dhacday maaha waa duulaanka iyo xabada iyo madfaca maamulka Somaliland uu la dhacay magaalada dhimashadu 150 madaxii la galaysa in ku dhaweeye dhaawacu 500 kor buu u dhaafay guryaha dumay madaaficdu ku dhacday xaafada dhan baaba horta baabaayo aan la geli karin oo dhulka la siman intii aad aragteen idinku ishiinna ku soo aragteen waxaan maleeyaa kuntameeyo inay tahay xaafadihii annagu aanu joognay ma aha xaafadihii xabadu ka socotay labada dhinac xabadu kaga dhacaysay ay dhulka la dhigeen maaha bariga magaalada ahaa idinkuna aydan galayn gali karayn oo naftiina aydan ku aamini karayn oo xabadu ilaa saakadan ay ka socotay waad aragteen dadka madfacu ku soo dhacayo iyo dadka shacabka ah iyo dhalinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumar alba leh xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasay waad arkayseen waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama muuse uu dadi karo ama uu oran karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu oran karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad maanta meel kale oo adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn ayan jirin dacwadeediina waanu gaarsiinay ciday khusaysay ama human right watch ha noqoto ama international crisis court ha noqoto ama united nations ha noqoto ama ha noqoto igad dacwadeedana ilaahay uu ku roo yahay meel la'aan dhicmayso dhinaca international community-ga dhinaca iyagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto warbixinta waad haysataan annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu inta qof naga nool yahayna xaaladaas aanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guuleysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay oo ta maalku ay ku xigto oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa waxaanu ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanan ku kala qaybsanayn in dhibaatadii ay na soo kartay enaf is enaf ay tahay maanta in geeri iyo gobolnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin waxaanu ugu baaqaynaa inta danaynaysa arrimaha Soomaalida inta ilaahay ku kala Soomaalida kale arintan arin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tagaysa inayan ahayn waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego la yiraahdo Muuso wanaag kama imaanayo waxaan duqeynayaa laascaano dadkeedaan laynayaa khasaban ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo wanaag ka imaanayaa ma uu jiro in lagu kala dhinto dhimashadu badato labada dhinacba la kala go'o
أولاد فيدو جيس كأفريقيا أي ودقاده لا يذكر يحي أي قبيل أي إسر أي أفيدو أم بو كشق أينا يا يو كتلنا يا موسى عدي قعنت كقبل لحيد والو بهي عدي أبريري لحيد والو بهي عدي أوران لحيد أنه وائس هيناي عدي مرك الله لصف توناك وحال يدا دا حق حق درد وحق درد وحي تنادا أو إلا يدو كورون يهي كروك على مرك حق آمسو وحاد مودا صومالي إن أي حق كآمسان تهي إن يرمو يعني إن ير أوفر كتري سبالي ور صومالي لاني واد خلدان تهين دل كان إيا ديگان كان آد كدو شين حبادة لد عيسان إدو كومالي هدين كسو بح كريهين لكسو نغض إنت لغا آمسان يهي إلا لي يهي لبادة لنعب حبادة هجوتيان labada dhinac xabada joojinaya waa kuwe maninka xabada madaxa lagaga haye ee la dhacaya la leeyahay isdiib hadii taa aad ku talinaysaan Soomaaliya isdiibi mayno deegaanka iyaga iyo dalka iyagana loogu talin maayo khasabna loogu talin maayo inta Soomaali iyo international community gan qoranaya leh labada dhinac waxaanu u sheegaynaa in ay xabad joojinta ama xaalada ay hoos u dhigan arinta ku soo dhawaada أرنت كسر دوادة عدة خلدن خلط كهلاش يا جو علينا قرلة عيدنا قرلة نبت قرية أنا كو إيمان ما يصور مرنا كو ما يو إيمان أيو ما أنت وحن أم علينا يا ورباهنتي سوماليات لوكال كأهيد إيو ورباهنتي عالمي كأهيد بقى وأيتمت وأنا كم خراتي وحن نشيج إن وانا لا أركي ورباهن دون تان هذاي دمشط هاي هذاي بربر تهاي هذاي مدفع تهاي dagaalkii ugu adkaa shalayba magaalada lagu soo qaado dagaalkii ugu adkaa nasiib wanaag warbaahintu waa joogtay arin la isku tuurtuuri karo ma aha waxaan u maleynayaa in aad duubteen dadko is difaacaya iyo duulan lagu hayo marka insha Allah taala waan la wadaagi doontaan waan mahadinaynaa in aad naftiin u soo horteen in aad goob dagaal in aad ka shaqeeyaan oo aad ka baahisaan oo shaqadiina aad ka qabsataan aad ku dhirteen waa warbaahinta nootimid waa kuma hadinayna jazaakumullahu khayra jaza inahaasan anigu kalmadeynka ku soo ururin laha ala inta ku dari laha meeshan dhimasho iyo dhaawac badan ba ka yimid dagaalkan ninki dhintay iyo gabadhii dhimatay iyagoo xaq u dirir ah bay dhinteen oo maanta meelin ka wanaagsan meeshay joogeen bay tageen dhaawici baraka ayashi xilli adag bay ku soo beegmay dagaalkana lagu soo qaado adduunka iyo dawladda Soomaaliya iyo international community ga waxaanu yahayadii ku soo qalka laha aan u sheegayna in dayac uu ka jiro meelaha kale ba marka suuq yari gubto waxa soo qaylaa ba ka dhici jiray meeshan supply ga caafimaadku waa yar yahay ama waaba go'ay dhaqaatiir qaliin ma joogto dhaawici waa dayacan yahay dadkii qaxay sanitationkii waxaan uga baqaynaa meelihii lagu qaxay in uu ka dilaaco kolera iyo ilaahay dukun cudurradii faafa iyo halka biyo nadiif ma haystaan guryahoodii way ka baxeen xilligii dhinacyadan dalka qaybahan ay ugu qaboobayd baa lagu jira hugoodii guryuhu ku gubanayaayo yaala waxaan leenahay dadka loo soo gurmado teendhooyin iyo bustayaal iyo waxyaabihii ay wax ku cuni lahaayeen iyo meelihii biyaha lagu shuban lahaa iyo masquulihii portable-ka ahaa iyo haloo keeno khatarada shaqeynaya ee dhaawacyada la geynayo laascaanood ku yaalle kala bayd ku yaalana supply-ga caafimaad uu ka go'an yahay halala soo gaaro inahaas aanuna international community-ga aanu u sheegaynaa waxaan kaloo ku daraynaa international community-gu meelaha kale marka ay ka dhacaan dhibaato cidda sameeyneysa waa la cambaareeyaa barakacan iyo dhibkan hal la cambaareeyo hana lagu soo rogo cidda ka dambaysa ee magaalada duqeyneysa 21st century in maanta magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed madaafiic lala dhaco iyo hoobiyeyaal oo aan la qarsanayn oo guryuhu gubanayaan oo dhaqaatiirtii shaqeynaysay uun madfac ku soo dhaco
نكي وحا سمينا يني مدح الله صلاح يولي مدح وينات تحي يا مامول بات تحي يعني أرجع حساب الله أكون سنين بلس ويسوق لي أرجع حساب إلى دقع الله ميسا وحنو ملاينا يا معناها أرجع حساب دكشين نريد كموسن إيجين معناها أرجع حساب وحوية إن أدت كو خصبت أدو استعمال يا خصب هي هندادات هي الدل هي الدقال إن أدت كو خصبت وحيا دوني عدة تاسة مين السنة يا والله قرنية عدة له خصبات كو آمن يسوي حان قبو حبب بان كو قد ليا مفع بان كو قد فنيا قاو آغان دليا اختر كاغان بربرونية يا والله قرنية إلا يدو كورو يا هاي انترناشنال مرلبات يا مرسل حاون لين هاي أرنتا هدا ربطانا نحن حات كنقطان عدة خلدان عم باري أو قبطان